Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xirtay terminalka MoveCom ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay adeegsan jireen qaramada midoobay, AMISOM-ta Soomaaliya, iyo safaaradaha reer galbeedka ee ku yaalla Muqdisho. Warqad ka soo baxday maareeyaha ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde, Caydiruus Axmed Kaahiye, ayaa lagu sheegay in go'aanka la qaatay kadib markii amar uu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Duulimaadyada AMISOM iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safaaradaha reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsan doonaan terminalka shacabka caadiga ah iyo qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida ku cad warqadda. Warqaddan ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dhowr sababood loo xiray MoveCom oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaabka aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hannaanka socdaalka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo cagad dhigteen garoonka iyaga oo aan waaxda socdaalka u gudbinin duulimaadyadooda rasmiga ah ee ay dalku ku soo gelayaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada MoveCom ay soo qaadeen dad aan haysan baasaboorro ama warqado ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay sharci darro ku soo galeen dalka. Warqadda ayaa qaar ka mid ah qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay in terminalka MoveCom u adeegsadeen in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah. Qoraalka ayaa dhinaca kale intaasi waxaa loogu daray inay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hajabay, taasi oo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri. Warqaddan ka soo baxday maareeyaha ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caydiruus Axmed, Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.